السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرف تمضن مقالكم وحين كسو قادرين لح قورك كهر هديات سميسو قورك كدب كوم عانين او كوق حنية او دادر يدمعات كوية ريايين كسو قادرين وقدر كوان وقاحسين قاحسينكو وحوين ايدا امانينك ومرك هربا سيلا شدا معدتي سترنك هذا هو المعدن الذي يمكن ان يكون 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 هذا هو المعدن الذي هدي ان يكون هذا هو المعدن الذي يمكن ان يكون هذا هو المعدن الذي إلى كوسن كرودو إلى لها توقف كودجا وكوكابوبا. جوركا أما مركم مارك كالادي فانكارين أيو هالادا و basing foundation of the life وقفكو أساسكا يسالكا وكونا شحو. ولماذا مركا ينوي شاريا نوعي تباحيا نوحي دا الفغير من لا سوجا له. قفكا فقيركا أما إيتا بدن تبالي سن إيلونيا إيدي باتي سن وقفكا جوركا لحين. هذا guurku sharaftaas waxa uu keenay qodobka koowaad sida aynu ku arkayno inaad gaaxsanaato xumaanta iyo macsida iyo foolxumada inaad iska ilaaliso taas waxay keentaa hadhow ta dhadhanka iyo macaanka gogosh iyo qofkii wixii uu baahnaa waa sida cunto aad ka raagtay oo muddo badan aanad cunin ama cunto inta badan aanad isticmaalin oo aad kaydsatay marka aad u baahiyooto ee aad u gaajooto ee aad cunayso dadanka iyo macaanka ay ku yeelanayso waa dareemi kartaa qodobka labaad waa gundhig qofku inuu inta badan guurka uu gundhig u sameysto gundhiga inaad u shaqaysato waxaad ku noolaan kartaa markaad guursato inaad sameysato sidoo kale guurka ka hor waxa laga baahan yahay gundhiga yacni meeshii qofku u degi lahaa wixii uu isticmaali lahaa iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen guurka ka hor baa laga baahan yahay inaad si qorshaysato haddii aad indhalaan iyo deftef iyo baahi iyo shahwada ay ku erido hadhowta marka toddobada cishaay aad markaas aad baraqjabkana aad tiraahdo xaqku adduunku iga xiga oo indhuhu ay ku kala furmaan looma baahna ee gundhig baa laga baahan yahay inaad marka hore aad sii tacabto aad tacabada raaxa oo dabeetan raaxada marka dambe si aad u gasho taam inaad samaysato oo aad markaas aad noloshaada sii aqbaarato oo aad meel sii dhigato oo guri aad samaysato oo nolol wanaagsan aad samaysato qodobka saddexaad waa gorfayn guurka ka hor gorfaynku waxa weeyaan labada qof ee isguursanaya inay si wanaagsan ay wada fadhiistaan inay talada ay gorfeeyaan inay go-aanada ay gorfeeyaan inay qorshaha ay gorfeeyaan inay hawlaha ay salka u dhigaan inay waqti badan ay siiyaan inay fikir ay ku lumiyaan inay dhinacyo badan ay ka eegaan ku arkee ku caashaday mid soconaysa maaha way is arkaynaa ninkiina waa shalmasraac haweenaydiina waa dhadhan iyo dheefraac haddii ay noqoto oo ninkiina haweenayda markaa labisan ee quruxda badan ee gurigeeda kasoo labisatay waddada maraysa uu raaco oo uu maalintaa ka dhammeeyo inuu guursado oo maalinta habeenkaa ka dhammeeyo maalintiina uu meheriyo haweenayduna ay aragto uu nin lacag leh oo dhaqaale leh oo halkaa maraya istiraaxda kaasay ugu dhantay arrinku hadhowta waa la isku soo baxayaa gorfaynta ogsoono qodobka afraad waa sahmi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka guurka ka hor looga baahan yahay sahmi inaad qofka waqti badan aad ku lumiso intaanad inaad sahan tagto inaad meelo badan aad ka eegto qofka aad guursanayso intaydaan isba baran intaydaan wada sheekaysan inaad qofka aad soonka uu ku nool yahay ciddiisa iyo ehelkiisa meesha uu galay iyo waxa uu gudo waxa uu ka shaqeeyey siduu u nool yahay saaxiibadii iyo fariiqadiisa meelo fara badan qofka horta inaad ka eegto intaydaan xataa barashaba aydaan bilaabin dadku inta badan waxay moodaan marka la isbarto in halkaa kadib qofka la ogaado haddaba qofka adigu xataa aan baran ayaa kusoo fiican aad ka qaadan kartaa meelaha uu joogo cidda uu la socdo
dadka ula shaqeeyo meelahaas oo dhan baa waxa kaaga helaya meel ay wax kaaga baxaan hadhowtana barashada hore ayaa ku anfici doonta qodobka shanaad waa sugid sugistu waxaynu jeednaa marka la leeyahay sugis xilliga dadku ay wada sheekaysanayaan ama la isku yimaado waxaa dhacda xilliyada qaar in labada qof qalbigoodu marka uu isku soo dhowaado inay duulduul ka dhaco duulduulku waa inuu ninku tusaale ahaan oo kale haweenayda uu ku soo dhowaado oo uu gacanteeda taabto ama jirkeeda taabto ama hadal macaan uu yidhaahdo ama haweenuu hadal macaan ay tiraahdo ama waxyaabahan iminka dhallinyartaiyo waxani sawirayn la isku dirdiro waxyaabo noocaas haweenaydii oo jirkeeda qayb ka midi laga yaabo markaa inaanu daboolnayn ninkan qudhiisi video layskala hadlo waxaasoo dhan sugistaa ka horeysa waa macaankii iyo dhadhankii iyo damcaddii guurka ayaad sii cunaysaan haddaba fadlan taana ha samaynin oo haddii aad taa samayso ha dhowto haweenayda jirkeedii iyo quruxdeedii iyo qiimaheedii waad sii arkaysaa waana sii cuntay qayb ka mid oo dhadhan kuu samaynayso qodobka lixaad waa xurmayn shayga haddii aanay marka horeba aydan ku wada soconin ixtiraam iyo aadaab wanaagsan iyo akhlaaqiyad toosan haddii aydan ku wada socon adiga iyo haweenayda doonaysa inay isguursataan oo marka horeba faraataagtaagiinu badan oo sandaagiinu badan yahay oo huruufkiinu badan yahay oo murankiinu badan yahay oo dhibaatadaasu ay badan tahay marka horeba taana waxaa la yidhaahdaa ha dhowto waxay abuurtaa ka falaftiga qoysku inuu soo degdego isku dhaca qoysku inuu soo degdego dhibaatada qoysku inay soo degdegto haddaba haddii aad nin tahay adigu haweenaydaad doonayso inaad guursato marka koowaadba waxaad ku bilowdaa xurmayn inaad aada u xaq dhowrto inaad ilaaliso sida iyaduna kuu ilaaliso xaq dhowrka ay barato oo xishoodka marka koowaadba haddii aad adigu barto inaad aada ixtiraanto oo aada xaq dhowrto oo aada xurmayso oo aada xanaanayso iyaduna beddelkeeda ayay hadhowta kuu samaynaysaa oo xishoodkii iyo xaqdhowrkii iyo xanaanayntii iyo xurmayntii ayaa laysa tegayaa haddaba qodobkaasuna marka koowaad baa lagu bilaabaa guurka ka hor ayaa arrintaa la bilaabaa guurka kadib wuu quwadaystaa oo wuu awoodaystaa haddii laakiin guurka ka hor la bilaabi waayo guurka marka laysguursadana waaba la kala xiisa dhacaa xurmaduna waa yaraataa xishoodkuna waa yaraadaa ixtiraamka iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxa waayo markii hore aydaan ku bilaabin ama aanu aasa iyo salka aydaan ka soo bilaabin xurmayntii iyo xaqdhowrkii taasina ha dhowto midhadhal ma noqoto haddaba haddii lixdaa astaamood guurka ka hor aad samaysaan lamaanaha doonaya inay guri iyo gogol ay yeeshaan waxa ay ka badbaadaan ha dhowto gurigoodu inuu bilaa damcad iyo bilaa dhadhan iyo bilaa qurux iyo bilaa xiise uu noqdo waxaana ka dhexdhaca jacayl aada u ballaadhan intaasaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.